السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. soo dhawaada asxaabta meel baad joogtaan kuna soo dhawaada janalka maanta. Magacaygu waa Maxamed Nabil. Waqti badan ayaan ka maqnaa janalka laakiin waan soo laabtay. Intii aan maqnaa waxyaabihii aan ku mashquulsanaa iyo waxyaabo kale oo aan la wadaagi rabo muuqaalka dhamaadkiisa ayaan ku sheegayaa insha Allah. Marka hadaba maanta muuqaalku muxuu ku saabsan yahay? Waxaan kaga hadlaynaa sida qofku uu ku horumarin karo shakhsiyadiisa iyo sifaadka ay leeyihiin dadka leh shakhsiyadda saameynta leh. oo sidoo kale dadku ay jecel yihiin waxaana ka sheegayaa sifooyin dhowr ah oo ay leeyihiin intaan u guda gelin haddii aad ku cusub tahay janalka maanta subscribe si ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusub aynu bilowno sifada ugu horeysa kalsoonida dadka leh shakhsiyadda saameynta leh waa kuwa inta badan dadku ixtiraamaan oo hadaladooda dhageystaan markay hadlayaan hadaba markaan leeyahay kalsoonida waxaan ula jeedaa ha iska dhigin qof kale oo ahaa mid naftiisa kalsooni ku qaba marka uu hadlayo dadka qaar ayaa markay hadlayaan waxa ay ku sheekayaan hadallo been ah laakiin taas waxay hoos u dhigaysaa haybadaada iyo in la aamino hadalladaada markaasna waxaa muuqanaya in shakhsiyadaadu tahay mid liidata haddaba mar walba how mid naftiisa kalsooni ku qaba marka haddii aan ka soo hadalnay kalsoonida sifada xigta waa hadal yarida haddaba hadalka tirada badan waxa uu hoos u dhigaa haybada qofka iyo ixtiraamka ay dadku hayaan mar walba uu hadalkaagu batana waxaa laga yaabaa inaad sheegto hadal aan micno lahayn sidaasi darteed hadalka badan iska jooji aamusnaanta waa wax cajiib ah laakiin dadka intooda badan in ay sameeyaan aad ay u adag tahay haddii hadalkaagu yar yahay waxba kaama ogaanayo qofka waxaana laga yaabaa inuu wax badan sheekeeyo si uu isku kaabaro adigana kuu barto sababtoo ah dabeecadda bini'aadamka ayaa waxa ay tahay in ay wax ka ogaadaan qofka kale ee la hadlaya markaasna haddii aad hadasho qofkaasi si fiican ayuu kuu dhageysanayaa isagoona hadalkaaga u fiirsanaya mararka qaarna hadal la'aanta ma shaqaynayso tusaale markaad la hadlayso dad shaqo idinka dhexayso ama maamulku ah haddii aad aamusantahay oo aadan hadlayn waxaa laga yaabaa inuu shaki imaado si guud maahan ha hadlin ee waa hadalka yareey adigoona ka hadlaya muhiimadda dad aad wada joogtaan haddii arrin laga hadlayo oo aad is leedahay ra'yigaaga farqi ayuu samaynayaa dhiibo laakiin ha ka hadlin waxyaabaadan aqoon u lahayn haddaba sifada xigta waa sharafta ama sumcadda aad u ilaasho sharaftaada ama sumcaddaada waxaa laga yaabaa in lagugu yaqaano geesinimo ama caqli badan waxa ay tahayba waxa lagugu yaqaano aad u ilaasho sharaftaada hana ogolaanin in sumcaddaada hoos loo dhigo sifada xigta dhageysiga dadka qaar markaad wax u sheegayso ama aad wada sheekaysanaysaan wax kale ay ku mashquulsan yihiin haddii aad sidaas samaysana shakhsiyadaada ay hoos u dhigaysaa mar walba isku day inaad noqoto qof dadka kala dhageysta markay hadlayaan wax iska caadiya haddii rabaan ha ku hadlaane sifada xigta ayaan u gudbaynaa waa ixtiraamka haddii aad doonayso inaad yeelato shakhsiyad saameyn leh waa inaad dadka ixtiraamtaa qaybahooda kala duwan iska ilaali inaad dadka xamato oo waxaysan hayn ka sheegto ixtiraam u muuji dadka waaweyn iyo kuwa kaa yarba iyo weliba saaxiibada sidoo kalena ixtiraam u muuji dadka aad kula kulmayso goobaha ganacsiga wadooyinka iyo meelaha kale ee la midka si isku mid ah mar waliba noqo qof ixtiraam leh oo ka fiirsada ficiladiisa shantan sifo ayaan soo sheegay haddii aad ku dhaqanto waxaa noqonaysaa qof dadka dhexdooda ixtiraam ku leh hadalladiisana ay dhageystaan marka uu hadlayo aan u soo gudbo marka maalmahan waxa aan ku mashquulsanaa iyo waxa aan idiin wado runtii maalmihii dambe aad ayaan u mashquulsanaa oo waxaan ka shaqaynayay shaqooyin kale oo aan bilaabay maadaama markii hore shaqadeeda ugu weyn ay ahayd YouTube